dad badan ka uma kaga siiyay inna kana kaliye nagala baxay inna kana kaliye nagala baxay waa kadeed yimid Soomaaliland waxay ka mid tahay meelaha soo daran mar labaad ugu soo laba kaliye xanuunka corona virus barbilowga xanuunkaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu duu magacaabay ka hortaga iyo soo kala xakamaynta xanuunkaasi gobollo badan oo Soomaaliland ka mid ah isla markaasina Hargeysa ka mid tahay waxa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo isla markaana dadka u dhimanaya xanuunkaasi haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxay siyaabo kala duwan uga hadlay waxqabadka guddida ka hortaga iyo soo kala xakamaynta coronavirus ee heer qaran si madaxweynuhu magacaabay Siilic uu hoggaamin jiray wax horo lacag hore loo dhimana meel marse lama hayo shaqadeedina kama soo bixin dadkiina wacyigelin uma sameyn iska daay hal gaadhi ba magaalooyinka lagu wareejiyo corona ka digaya halalka gaadhina wax yar oo lacag ku bixisay laakiin lacag badan oo malaayiin loo dhiibay ee malaayinta meel ay marisana lama garanayo marka arinka hadana bulshada ka soo horjeedna mana ogelin sidoo kale wacyigelin madana ma sameyn sidoo kale ma qaybin afsaarkii ma qaybin ka hortagii waxyaabaha laga hortagayay wax kastan lacag bay ka dhigeen marka sidaas waan ka soo horjeednaa waxyaabaha ay sameeyso guddiga corona virus 2019 la magacaabay horta qaar way shaqeynayaan laakiin qaar badan oo shaqeynayaan ba jira madaxweynaha Soomaaliland waxa ka codsanaa Muuse Biixi Cabdi in corona virus ka wax ka qabto oo guddi cusub oo magacaabo hadii guddidii hore aan shaqeynayn laakiin in la sheego maaha waxqabadka guddidana sheegaysan annagu ma baan arag waxa weeye niman baa jira la yiraahdo nadaafada qaabilsan oo muxuu ahaa magacoodii ii soo garo la yiraahdo in niman kan u dheelada iyo eegeega magacooda maxaa la yiraahdaa ayaa ay jiinta weli maanu arag inta laba sanadood baan waddanka Soomaaliya joogay 2 year baan joogay 2 year ka weli ma arag hay jiin waddanka eegaysa oo nadaafadeeda eegaysa ku dhacay maartay kalsooni darro ku dhacday kursadeena guddideena wax kalsooni kuma qabaan oo aliyan wax lacag oo dambe loo dhiimaayo sidii guddida abaaraha kale ayaa maartay dadku ay kalsooni darro ay uga qabeen marka waxaan oran la deesan waa in wax ka bedelaan madaxweynuhu waa inuu wax ka bedelo xaaladda iyo duruufaha maxay ahayd dadku waa inay ka bedelaan in waddanku cudurkan karoonka loo baxshay dad badanna ka uma kaga siiyay inna kana kaliye nagala baxay inna kana kaliye nagala baxay waa kadeed yimid inna koon kufaar noqon la yidhi keliha loo yaqo indhahaasi salaantii karhay kauba may arag indhihiiba qofka salaamisaasaasuu leeyahay waarbal horta iska kay salaan gacmahaaga waxaan ahay salaam mee horta waxba istaji indhahaasi salaan jidka sinaad qofkan gacmaha ka baqanaya jidka sinaad inuu ka baqaa fiican indhahaasi salaantii karahay kowba may arag kufri baa wax moodeen ible iska arka buuxsaye kariinka alla cid isku xidhaa malaha kayrkayr kariinka alla cid isku xidhaa malaha kayrkayre waa rabbigiin ku koobnaada wuu idin kaafiye waxaan leeyahay war ilaahayna ha laga baqo masaajidada ha lagu yaaco dee qur-aanka ha la akhriyo inuu waa kishala istalaaleed arkaysiin tallaalka laftiisa bay dadku shawr ka qabaano waa tii la yidhi andaraasanee kamiyuu ahaa dad baaba dhiiggii xinjiroobayo bukooday soomaaliduna waa intaa un maqlayso dabeetana waxabaanu isnidhi malaha idinkoo iska cabursanaadaa laydiin qaatay haddaad istallaali lahaydeen haddii se kalsooni naloo haya inaan tallaalkaa dhibi nagu gaaraynin anuu diyaar baabaanay subaxan saakaa meeshan ka helayo laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddaanu bilaash baa inuu lacag yahay iminka waa adiga arkay bahasha yare laysku eego hooyo ee lagu eego fayraska karoone dunida waa bilaash wadooyinka suuqyada dekadaha lala taagan yahay laakiin innaga markaad xarunta ugu tagto waa $45 ayaa lagugu eegayaa inaad horta is eegto $350 qof ku badan ayaa lagu sheegayaa barco inay ku dhimatay gaabada raad 9 qof in lagu aasay baa lagu sheegayaa Hargeysa sidaasi lagbar loogu weeye marka waxaan leeyahay madaxweynuhu arrinta wasaaradda caafimaadku inay hawl gabxaaga tahay wacyigelin waxaan Muuse Cabdi Cabdi Dalxa telefishinka madaxa banaanaystaa magaalada.